hadalku wuxuu ku macaan yahay in inta la yar dul istaago nusuusta ku soo aroortayna la isku sheego kadibna lagu camal falo la kala tago ayuu hadalku ayuu ku fiicay ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa taala baad a'udhu billahi minash shaytaanir rajiim man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayyiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun suuratu naxl 179 waxa weeyaan aayaddani waa alqawaacid alqawaacid alkuliyati fi alqur'aan alkariim waa mafaasisha waaweyn ee qur'aanka ku jirta waa macaani haddaynu sax u fahanno inuu u bedelno shaqo haddaynu shaqo u bedelno inuu ka dayna akhriska keliya akhrisku ajirkiisuu leeyahay laakiin wixii waa inuu noqdaa waxaanaynu akhriyana waa inuu mashruuc noqdaa mashruuc la fulinayo oo dowladda madaxeeda ugu sarreeya ilaa mu'adinka masaajidka ka eedaamaya mashruuc ay isla og yihiin oo isla wada qabanayaan uu yahay oo markaa aqoon-yahanadii iyo abwaanadii iyo culammadii iyo ganacsatadii iyo dhallinyaradii iyo dumarkii iyo baarlamaanadii iyo axsaabtii iyo maxaan ka tegay guurtidii ha dhammaan mashruuca isla wada qaataan mashruuc la isla wada fulinayo si collective ah oo markaa leedo ummaddaasi mashruucaasay sidaa in laysku wacdiyo laysku waaniya waa all right imika inagu wacdiyo waanaynu wadnaa ha wacdiyo waanaynu hadda waa caawa iyo biriya saa dambe saddex maalmood buu inagu sii hadhay kadibna dee waa nin walba dariisuu qabsan doonaa laakiin qur-aankana siduu ku soo daadegay iyo diintan siday ku soo daadegtay wacdiga iyo waanadu waa juzi ka mid a laakiinna waa manhaju xayaa waa qaab loo noolaado waa mashaariic la fuliyo waa wax la ysugu tago lacag iyo xoog iyo muruq iyo maalba la ysugu geeyo fikir iyo suugaan iyo abwaanimaba la ysugu geeyo qofka dhallinyaradii uu ku gaboobo qofka gaboobay uu aakhir cumrigiisa uu maxay tole uu ku sugo madaxdu ay magac iyo maamuus adduunka ay kaga doonaan adduunka aakhirana ay meel wanaagsan ilaahay ay kaga doonaan ha gaalna lagu caburiyo oo lagu jebiyo munaafiq iyo urku gaalna fursad aanu u helin meel uu ku neefsado ha kadibna ummad markaa gebigeedii maxay toolay isla qaadatay manhajka rabbaaniga maxay toole wey bal aayadda haynu eegno markaa inta meelo kala duwan baynu ka eegi doonaa ilahay wuxuu leeyay subxaana wa taala bad acuudu billahi min shaytaani rajiim man camila saalixan man waa alfaadu alcumuum bay yidhaahdaan qolooyinka usuuliyiintu waa lab dhadig qof weyn qof yar qof gaboobay qof dhallinyaro ah qof lacag haysta qof saboola qof xil haya qof aan xil haynin man camila qaala lama odhan marka qowlkii lagama hadlaya markaa waxaa laga hadlayaa camal ayaa laga hadlaya action afkii gaalada action plan soma tiraahdaan hadis action ee laga hadlaya kuwa camal ha marka camalku ama ha noqdo camal qalbi ah waa camal camalka qalbigii waa camal acmaal alquluub waa acmaal maxay tole weya man ruuxii camila la yimaada saalixan wax wanaagsan min dhakarin lab ha noqdo aw unthaa ma dhadig ha noqde wa huwa